bismillaahi irrahmaani irrahiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu daawadayaal ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu maanta ku waraysanayno guddoomiyaha baarlamaanka ee maamul goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya mudane cabduqaadir shariif sheekhuna oo aanu ka waraysan doono tan iyo markii la aasaasay ee maamulkii baarlamaanka koonfur galbeed ee soomaaliya iyo waxqabadkooda iyo haatan meesha ay marayaan ee mudane guddoomiye marka hore ku soo dhowa barnaamijkan gaarka ah iyo aad iyo weliba telefishinka maamulka koonfur galbeed ee soomaaliya waa dhow waana mahadsan tahay marka hore waxaan jeclaan lahayn mudane guddoomiye aniga iyo dadkana daawanayaba inaad warbixin naga siisid guud ahaan waxqabadkii iyo baarlamaanka haatan meesha uu marayo بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد وري لبنان يو كاميرا مان كاجا لما أنشق على تي في دورة قبرت كون فرق البيت يشعب كون فرق البيت وادي السلام يا نوحان إذن كاجا ما هذينا يا إن ما أنت فرصة دنا دي سي سين بوقش ما أدنا غوتي ما دين حفيز كقدون كبارلمان كدورة قبرت كون فرق البيت يوريس جنبه haddaan dib ugu soo laabto su-aashaadii jawaabteedii runtii baarlamaanka dowlad goboleed koonfur galbeed waa baarlamaan ka mid a baarlamaanada dowlad goboleedyada soomaaliya waana baarlamaan laba jirsaday aasaaskiisuna uu bilowmay uu soo dhammaystirmay baarlamaanka dhismihiisii saddexdii bishii january 2016-kii wixii intaa ka dambeeyeyna baarlamaanku waxa uu guda galay marka gudashada waajibaadkiisa dastuuriga iyo howlaha uu igman yahay runtii waad dareemi kartaa waadna la socotaa meeshii aanu wax ka soo bilownay runtii baarlamaanka maalinkii la aasaasay la dhaariyay xildhibaanada xildhibaanaduna ay fadhiisteen ee guddoonkooda ay soo doorteen isla markaasna munaasabadii caleemasaarkii loo sameeyey taasoo ay goobjoog ka ahaayeen madaxdii dowladda federaalka madax ka timid dowlad goboleedyada iyo wakiillo ka socda bulshada caalamkaba wixii intaa ka dambeeyey subaxii ku xigay waxay ahayd baarlamaanka inuu howlihiisu u guto runtii waxayna ahayd meesha aanu wax ka bilaabayna maalinkaasna loo dhiiyey aan xilka aan la wareegnay meelaysan waxba nooga horeynin meelaysan waxba oolin oo ay laba howlba ay markaa baarlamaanku kusoo furantay mid ah macnaha waaye inuu qabto waajibaadkiisii dastuuriga ahaa oo ahayd sharci dejintii iyo kormeerkii iyo kontroolkii ku sameyn lahaa xukuumadda laba waxaa in asaga naftirkiisu abuurto marka imkaaniyaadkii iyo waxyaabihii u baahnaa uu shaqadiisa uu ku qaban lahaa runtii baarlamaanka maalinkaas ma uusan lahayn xarun rasmi ah oo loogu talagala leeyahay haddee baarlamaan kaa horeeyey oo shaqo waday oo xarumihiisa diyaarsanaayeen howlihiisi xafiisyadiisa ay u dhammaystirnaayeen oo aan xilka la wareegnay annaga ma aysan jirin waxay ahayd waxa dhan aasaaskii ayaan ugu horeynay marka bilowgii runtii marxaladaas waxaan ku dhacnay labadaas howl ayaanu ku dhacnay oo ahayd inaan annagii markii hore de beyskii saldhiggii uu baarlamaanku ku shaqayn lahaana inaanu helno aan abuurno isla markaasna marka aynan u xayirmin aan la odhan macnaha way ma haysano meel aanu howlihii wixii aan ku fushano saa darteed markii aanu helno saldhiggaas iyo meesha aanu howlahiina ku qabsan lahayn ayaanu bilaabi doonaa inaanu shuruucdii iyo wixii iyo howlihii kale baarlamaanka loo xilsaaray inuu qabtay runtii waa isbarbar midnay labada howloodba alxamdulilah rabbilcaalamiin meel wanaagsanna waanu soo gaarnay maanta waxaad aragtaa xaruntan aan joogno howlkii baarlamaanka aad soo aragtay halkan xafiisyadii ah intiiba waa insha allah muddadaas yaroo gaabneed ayuu noogu suurto gashay isla markaasna nama aysan ilaawsiinin marka in ama hakad marna kuma uusan imaanin sidii aan u qabsan lahayn howlihayni kale oo waajibaadkii dastuuriga ayna saarnaa aada iyo aad baad umahadsan tahay intee kan fadhi ayaad yeelateen tan iyo markii la dhisay baarlamaanka guddoomiye fadhiyada baarlamaanku waa badnaayeen laakiin kalfadhi ahaan markaad ii weydiisay kalfadhigu sidaysaba xeeroosaadka iyo dastuurka waxaa ku qoran baarlamaanka in sanadkiiba laba kalfadhi inuu yeesho labadaas kalfadhi oo muddo soconaayo kalfadhigiiba muddu soconaayo kadib waxaa baarlamaanku waa kalfadhiyadiisa waa xirmayaan oo fasax buu galayaa kadibna kalfadhigaa labaad baa furan marka labadii sanada aan jirnay afar kalfadhi ayuu yeeshay baarlamaanka oo kalfadhigii hadda ugu dambeeyay afraad aanu soo xirnay bishii 19-kii bishii february
أنت هندسة شرعية أياد أنصح السين مركا؟ رنتي هندسة شرعية دي إذا أن أنصحنا ولما سو كوبي كردور هندسة هندسة شرعية هاي رنتي أكادين قار كم إذا عد عن كان كأجا حسه هندسة شرعية دي إذا أن أنصحنا وحكم إذا ها كي وجهري يرت رنتي مركي وبرلمان كوفاريس وحيابي وجهريسي وقبتي وحي هاد إن وسميستو هرتا isla markaasnu ansixiyay xeer hoosaadkii baarlamaanku ku shaqeyn lahaa kaas ayaa ugu horeeyay wax sharci ah anaga baarlamaanka soo baxay oo uu sameeyay xeer hoosaadkii suuxinta ka dambeeyay hindi sharciyeed hadaan dib ugu laabto waxa kamid ah hindi sharciyeedkii lagu dhisaay golaha adeega garsoorka ee dowlad goboleedka waxa kale oo kamid ah hindi sharciyeed wasaaradda qorsheynta hindi sharciyeed ee soo diyaarisay oo baa xukuumadana oo ansixisay baarlamaanka oo ansixiyay oo ku saabsan diiwaan gelinta hay'adaha ka shaqeeya local NGOs ka macnaha ka shaqeeya gobolka ka shaqeeya waxa ka oo kamid aha hindi sharciyeedadaas hindi sharciyeedkii maamulka iyo maareynta maaliyadda dowlad goboleedka mis hindi sharciyeed hanaankii ku shaqeyn lahayd wasaaradda maaliyadda عند الشرعية كسابسنا إن أورورين تيسو حرين تدخلك دولة جبلتك عند الشرعية إن وزارة الجناسية أي كان توقف سابسنا بحنت شطية الجناسية عند الشرعية إن جدك شغالها رايتك وقف سابسنا إن حيرك وكل شقين لها جدك شغالها رايتك عند الشرعية كيمد إن وزارة إن شغالي شغالها أي غرفة كذا قابل اسمك يو حيرك وزارة كل شقين لها ده أنت عز يو إنك روا أنتي عن حسوسته هذا عنو عن البرلمان قان صحيح يو وليبه حاجرة صدق عند الشرعيات كلو هدرتان حكومة الله بكم إذا من حكومة دولي وهري على الله بنا يسوع عن صحيح إلى سوق جد نلوس سوق جد بيك وزا ك كبرلمان عن وكل فردية دسوس عاد إن شاء الله عن كل رجوع إن عن كفر يسنو ومت كي مت إن وزارة حنا عنا ضحولها iyo hindi sharciyad kale oo wasaaradda boostada isgaarsiinta mid kale oo saddexaadna hadda oo kan ku sheegay xukuumadda horyaal waxa weeye waa wasaaradda beeraha hindi sharciyad ay soo wada iyaduna dhanka canshuurta bar inaga warantaana canshuurta runtii waxaa jirta sharci hindi sharciyad ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda kaasoo ka hadlaya marka ururinta canshuuraha sababto canshuur marka la ururinayo shacabka marka laga ururinayo ama ganacsato laga ahaadeen ama si kale meel walba laga qaade waa inuu ka horeeya inuu jira sharci fasaxaya marka in sharci oo legitimacy siinaya in canshuur la ururiyo marka runtii sharcigaas wasaaraddu ay keentay waxa uu ka hadlayay in la sharciyeeyo in lagu ururiyo in la ururiyo canshuurtaas runtii canshuurtaasoona marka heerar kala duwan kala leh oo iyo qaybo kala duwan u kala baxa wasaaradda soo gudbisanud runtii waana wuxuu ahaa sharciyeed dood laga dooday waxyaabo badan laisla arkay in wax laga bedbedelo ugu dambeyntiina ay baarlamaanku marka ay ansixiyeen in marka oo sharci uu noqdo in waxa qofka muwaadinka iyo in la bixiyo canshuuraadkaas madaxweynaha gudoomiye in la bedelo qodobka in la bedelo qodob kamid ah dastuurka 49aad farqadiisu koowaad maxaa idinku kalifay maanta runtii qodobkaas oo kaliya maaha waxa la bedelay ilaa hadda waxa la bedelo qodobkaas waaye laakiin maaha hawshu inay meesha ka bilaabatay meeshan ay ku dhammaatay qodobo badanaa jira dastuurka oo runtii u baahan in wax laga bedelo oo laga bilaabo maalinkii baarlamaanka dowlad goboleed koonfur galbeed la aasaasay oo aanu u gudagalnay in aanu akhrino isla markaasaan isla eegno dastuurka iyo xeer hoosaadka aan samaysanaba inay jiraan waxyaabo u baahan in wax laga bedelo runtii dastuurka saad la socoto maaha kii kama dambaysta ah waa dastuurku meel gaara sida dasaatiirta kale waddankaba kan laga soo bilaabo min dowlad dhexe ilaa dowlad goboleedyadu intaba ay u yihiin qaarkood ay u yihiin ku meel gaar ayuu kanna waxaa saasuu ku meel gaar u yahay xitaa haddii uu noqdo haddii uu yahay xataa ku kama dambaysta macnaheedu ma ahan waxaan wax munazala oo xaq rabbi ka yimid oo lama taabtaana ma ahan runtii sharci marka la samaysanayo marba waxaa loo samaystaa duruufta marka iyo baahida markaa taagan baahidaas waxaa laga yaabaa uu sharcigaas uu xalinayo sannado kadib inaysan baahidaasi jirin
ama isbeddelo ku yimaada ama waxyaabo cusub ay soo kordhaan adduunkan uu ku soo kordho oo aanan horeyna marka xawaayo looga hadlin u baahan marka in xal laga gaaro wax laga sameeyo marka qodobkaas hadda aad ka hadlayso aad weydiisay markaan ka soo tago kuwa kale oo noo qorsheysan ayagana in kalfadhiyada soo socda inaan fariisano sababtoo waa waajibkeena waaye inaan ka fariisano oo wax laga bedelo intaan la gaarin qodobkaasi 45 haddaad fiiriso faqradiisa koowaad waxa ay qodobka sidiisa wuxuu ka hadlayaa doorashada madaxweynaha uu ka hadlayaa qodobkaasi 45 faqradiisa koowaadna waxay si cad ah u sheegaysay in marxaladda koowaad waa marxaladda hadda aan ku jirno oo sii dhammaanaysa oo ahayd tii lagu soo dhisay dowlad goboleedka koonfur galbeed ee ka kooban 3 gobol Baybakool iyo Shabeellada Hoose qodobku wuxuu leeyahay faqradiisa koowaad marxaladda koowaad waxaa madaxweynaha cod haldheeri ah ku dooran doona ergo iyo odayaasha dhaqanka meeshaas ku dhammaaday joogs waa dhammaaday qodobkaas waa cad yahay wuxuu ka hadlay marxaladda koowaad qodobka ma ahayn qodob dhahaayay doorashada madaxweynaha waxaa cod haldheeri ah ku dooranaya ergo iyo odayaasha dhaqanka haddii saas u qornaan lahaa qodobkaasi wuxuu ahaan lahaa qodob markaasi furan oo marxaladaas marka laga gudbay iyo tan hadda la taagan yahay intu soo socotaba waxa uu si cad u sheegay ay ahayd laakiin qodobka isaga ayaaba markii horeba meeshaas lagu soo koobay awooddiisa marka dhaqangelkiisa wuxuu ku ekaa oo keliya marxaladaas koobaada lagu jiray taasina qofka waxa qof walba waa garan karaa xawaaye oo wixii la yiri waxa kani meeshaani ka bilowda meeshaani ku egyihiin hadda markii la gaaro waqtiga dhammaan lahayn in la isweydiiyo xalka xiga muxuu yahay marka taas ayaa keentay maadaama marka annagu ka baarlamaan ahaan aanu iclaaminay maadaama mandateka ama muddada xilhaynta ee madaxweynuhu ay ku egtahay November 2018 isla markaasna waddanku ka dhici doonto doorasho lagu dooranayo madaxweynaha qodobkaasna uu dhaqangelkiisa uu ku ekaa marxaladaas maxay tahay waxay inoo furan iyo xaggeen u dhaqaajinaa taase had waxa keenay marka isla markaasna haddaan wax yar dib ugu noqdo maxaa markii hore keenay in la yiraahdo dastuurka markii la qorayo madaxweynaha erge iyo waxaa dooranaysa iyo odayaasha dhaqanka taasi waxay ahayd wax ka yimid rabitaanka shacabka shacabka ayaga ayaa markaas waxay garteen maadaama marxaladaas marxaladda bilowga ahayd dowlad goboleedka la dhisayo isla markaasna aysan ahaynba wax annaga nagu cusub oo annaga aan ka kowsannay oo haddaad dib u eegto waxa weye maamul goboleedyada kale naga horeeyey dhammaantooda marxaladii koowaad ee aasaaskeed lagu aasaasay waxa wax soo doortay ergay ahayd wixii intaa ka dambeeya maamulka markuu dhismay hay-adihiisii dastuuriga ay dhammaystirmeen hay-ad walbay u madax bannaanaatay inay shaqadeeda qabsato ayaa waxaa la gaaray marka in sistemkii wax lagu bilaabay sistemo ka duwan in la sameeyo annaguna dadkaasaanu ka mid ahayn oo markii hore ummadda isu timid reer koonfur galbeed ee aasaasaysay in dowlad goboleedkan bilowga ayaga ayaa waxay isla garteen xalka markaas u furnaa ama u habboonaa inay ahayd in ay maamulkii lasoo dhiso madaxweynuhuna marka ergadii odayaasha dhaqanka wax dhisaysa ay soo doortaan kadibna markaas saasuu maamulka uu ku taabagalo oo howlaha hore looga gudbo isla waqti ahaantaas waqtigaas ma uusan diyaarsaneyn mana dhisneyn baarlamaan dowlad goboleed koonfur galbeed oo haddii la dhihi lahaa maanta baarlamaankii oo jira dowlad goboleed koonfur galbeed oo baarlamaankeeda uu jiro ayaa madaxweynihii markii lasoo dooranaya erge iyo waxaa soo dooratay odayaasha dhaqanka haddii la dhihi lahaa oo baarlamaanka waa laga korbooday waxbay ahaan lahayd laakiin xilligaasi baahi jirta aweed baarlamaankuna ma uusan diyaarsaneyn ma uusan dhisneyn saas darteed shacabkii ayagoo ka tashanaya wanaagoodii aayoodii waxa ayaga dan ugu jirto waxay garteen marka in ay qaabkaas wax usoo dhistaan sanad kadib markii maamulku dhismay ayaa mudday qaadatay oad la socotaa taariikhda iyo marxaladihii lasoo maray muddo sanada ayay qaadatay in lagu guulaysto in lasoo xulo xildhibaanadii baarlamaanka xildhibaanada markii lasoo xulo baarlamaanka uu dhismay de wixii intaa ka dambeeya marka sharci sameyn hadday noqoto proceski doorashade wax walba howla baarlamaanka isaga uu leeyahay wuxuu u diyaarsamay diyaar u noqday inuu hawshiisa isaga u guto waajibaadkiisa qabto marka qodobkaas waxyaabihii kan waxay ahayd marxaladii baahidii oo laga soo gudbay marxalad cusub la imaaday hay-addii hawshaasi lahayd inay qabatana ay dhisan tahay saas ayaa keentay marka qodobkaasi la bedelo gudoomiye dhowaan waxaa kasoo yeeray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee federaalka ee soomaaliyeed in dastuurkiinu uusan habaysnayn
oo waliba uu san jirin ayuu ku tilmaamay in marka maxaad ugu jawaabi lahayd marka arintaas gudoomiye runtii dastuurkeena runtii hal shay ayaan ku sheegay horena aan su'aashi hore ku jirtay waa dastuurku meel gaar ah waliba process ku jira oo aan ognahay in kaayaga oo kaliya ma ahan xitaa kan dawladda federaalku oo process ku jira wali macnaheedu uusan dhameystirnayn dhowr jeer anagu waa isku daynay xitaa dastuurka in oo aan hay'adnagu kaalmo weydiisanayna hay'ada iyo xitaa baarlamaanka dowladda dhexe in aan nalagu kaalmeeyo in dastuurkaas dib u eegis aan ku sameyno qodobo iyo wixii ka dhiman in lagu daro runtii dastuurka mar walba caqabadan hortimaada waxay tahay dastuurada saad la socoto dowlad goboleedyadu waxaa la rabaa dastuuradoodu in ay waafaqaan kan dowladda dhexe marka maadaama kii la rabay in la waafaqo asagiiba uusan dhammaystirnayn asaga process ku jira asagii la leeyahay waxaa la rabaa in dib u eegis lagu sameeyo dib u saxid lagu sameeyo marka asaga horta saldhig loo dhigo oo asaga uu fariisto ayaa wixii ka dambeeya waxa ayaa marka la bilaabi karaa process ah marka dowlad goboleedyada in la sameeyo dastuuradooda iyadoo la waafajinayo marka qodobada ku qoran dastuurada dhexe sababta haddii kale waxay noqonaysaa maanta wixii aad samayso kii la rabay inaad waafajiso asagiiba uusan fadhiyin beri haddana marka laba shaqiy saddex shaqiy la qabtay marka runtii dastuurka iyaga waa dastuur qodobadiisii saan kuu sheegay u degan yihiin sida dasaatiirta kale u samaysan yihiin isla markaasna waxa kani ma aha wax munazal ah waa wax mar walba qofka saan hore u sheegay u baahan in wax laga bedelo wax lagu kordhiyo wax laga saaro u baahan waay waxaan haddaan su-aasha dib ugu laabto aad leedahay su-aasha marka la leeyahay macnaha dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed waa jahwareersan yahay oo lama garanayo ayagiibaan xitaa kala garanaynin doorashadu marka ay dhammaato meeshii la aadi lahaa ade taasi waxa weeye 19-kii bishii February fadhigii ugu dambeeyey baarlamaanka uu yeeshay wax saxaafadda goobjoog ay ka ahayd oo meel walba la gaarsiiyey oo xitaa guddoonkii baarlamaanka dowladda federaalka professor maxamed cismaan jawaari oo markii aan fadhigaas ka soo baxnay noo soo wacay oo noogu hambaliyey oo yidhi maanta waxaan maqlay inaad arrintaas inaad qabateen oo qodobkii dastuuriga ahaa oo ka hadlay doorashada inaad iska toosiseen oo aad bedesheen oo baarlamaanku wax soo dooran doono mudane hambalyo hambalyo iga gaarsiiyey marka xildhibaanadan uu la socdo meesha de maba ahaynba marka qofka in la yiraahdo waa lama garanayo sababto 19-kii February ayaanu caddaynay mas-uuliyiinta dowladda dhexena ay og yihiin marka isagana dee ma hadda waxa weeye waa guddoomi ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka waxay ahayd marka dowladda dhexe runtii anaga dowlad goboleedyadu waxaanu hoos tagnaa xubinna aan ka nahay dowladda dhexe hay-adba hay-ad baa la shaqaysay wasaaradu waxaad aragtaa inay wada shaqeyn inay ka dhexaysay wada shaqeynayaan iska warhayaan waxaad kaloo aragtaa madaxdii golaha fulinta madaxweynaha iyo madaxweyneyaashii maamulo goboleedyadu in ay iska warhayaan wada shaqeynayaan annaga dadkii la rabay marka inay naga warhayaan waxa xaaladda aan ku sugannahay waxa aan qabanayna inay saxayin inay qaldan yihiin in maxaan support u baahannahay waxa weeye waa baarlamaanka hay-adda annaga aan la shaqeynan waa baarlamaanka dowladda dhexe waay halkan markaan isugu nimid shirkii ugu dambeeyey ay ka soo qayb galeen xitaa baarlamaanada dowlad goboleedyada iyo baarlamaankii federaalka halkan madashii ugu dambeysay halkan aan ku qabanay golihii wadashaqeynta hay-adaha xeer dejinta ee soomaaliya waa ku jirtay war saxaafadeedkan soo saarnay qodob ka mid ah ayaa wuxuu ahaa in dib in si wada jira looga wada shaqeeyo dib u egista hanaanka geed socodka dib u egista ee dastuurka marka ayaan dara marka hay-addii annaga naga sarreysay la rabay inay nala shaqeyso nagu kontroosho nagu maamusho hawsha aan dowlad goboleed ka hayna haddiiba aysan ka warhayninba marka meel aan maraynay xaaladda waxa ay tahay waa nasiib darro dastuurka dowlad goboleed koonfur galbeed ma ahan dastuur macnaha waa aanan ogeyn meesha uu ka bilowda meesha u socdo waa dastuur ee qodobadiisu ay cad yihiin isla markaasna qodobkaasi laga hadlayo 45-ta faqradiisa koowaad marxaladiisii laga soo gudbay hay-addii dastuuriga ahayd ee awooddu lahayd inay wax ka bedeshana ay u fariisatay ay wax ka bedeshay 19-kii February ayaa baarlamaanka dowlad goboleed koonfur galbeed uu bedelay qodobkaas cid allaale cid ee shaka ay kaga jirtana waxaan maanta mar labaad mar saddexaad macnaha hawa shacab diiba mas-uuliyiintii ay shaki u ka galay
الشعب كن وحابن أم علينا يعيقنا دواب إسكا ووحي إسكا دقي سنة وحي اللوش يقو مركو محان ربا معانتنا هل كان كش يقو ساقالي تو معانتو تاريخ دو ايتا هاي ان بشي مارج شان تيدي معلن سنينة أسبوعية كهر oo ku aadaneed maalinkii bisha 19 February ahayd ahayd kalfadhigii ugu dambeeyay baarlamaanka lagu soo xiray in maalinkaas baarlamaanka qodobkaas 54aad faqradiisii koowaad ee ka hadlaysa doorashada oo saxay oo la bedelay waxin taas ka dambeeyayna marka insha Allah saan hore kuugu sheegayba fadhi walba iyo hawl walba aan qabanayno waxa weey waxyaabaha aan qabana ayaa waxa kamidaba hadii uu san jiro ajendayaal kale iyo xeer hoos iyo shuruuc kale oo hindi sharciyada xukuumadda xageeda ka yimid inaan dastuurka qodobqodo loo dul fariisto la fiiriyo la akhriyo waxa weey waa mararka qaar waxa weey waxa jirta xil gudi dhan baa jira baarlamaanka oo u xilsaaran arrimaha dastuurka in wixii marka soo jeedeen mulbax timaado la isla arko baahi ah isla markaasna hawl la qaban lahaa caqabad ku ah oo asaga marka qodobkaasi oo waxba laga qaban la'aantiisa waxa uu suuragelin baarlamaanku mar walba waxa weeye waajibaadkiisa daily activity-giisa kamid tahay inuu marka qodobadiisa soo dib u eegis inuu ku sameeyo marka wax jahwareer la yiraahdo iyo wax mugdi la yiraahdo ma lahan een dastuurkay waa dastuur cad waaye wax allaale iyo wixii markaas taagan baarlamaanka asagaa dhisan asagaa gudigiisa leh xildhibaanadiisa u dhan yihiin hawshiisuna ay tahay inuu wax ka qabto waxna ka bedelo waa hagaag daawadayaal halka aad weli naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah ee koonfur galbeed ee soomaaliya waxaa weli la fadhiya guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka koonfur galbeed ee soomaaliya mudane cabduqaadir shariif sheekhuna mudane runtii aad baan kaaga mahadcelinaynaa wareysigan dheer iyo weliba fursadan adigu aad na siisay tv-ga haddaanu nahay ee koonfur galbeed ee soomaaliya shacabkaaga ku daawanaya ee reer koonfur galbeed fariinta ku aadan aad u jeedin lahayd maxay tahay gudoomiye fariinta ugu horeysa ee aan rabo inaan shacabka soomaaliyeed gaar ahaan reer koonfur galbeedna halkan nooga jeedo waxay tahay kow in laga shaqeeyo sidii dib loo hanan lahaa amniga nabadgelyada lagala shaqeeyo xukuumadda lagala shaqeeyo hay-adaha amniga u xilsaaran sidii nabad loo helaa runtii saad la socoto haddii aanay nabadgelyo jirin nolol ma jirayso qofka bini-aadamka jiritaanka noloshiisu waxa ay ku xiran tahay inuu haysto amni inuu haysto runtii wax walbo la yiraahdo oo bulshada ay u baahan tahay runtii adeega hadda guud ee bulshada baahiyahooda asaasiga lagu horumarinayo runtii haddii deegaankii la rabo in lagu mashruucaas laga fuliyo uusan amni uusan jirin runtii waa adkaanaysaa in horumar la gaarsiiyo bulshada runtii marka shayga ugu horreeya aan rabo inaan bulshada inaan kala dardaarmo waxa waaye dhanka in laga shaqeeyo sidii amni loo heli lahaa nabadgelyo loo heli lahaa runtii alxamdulilaahi rabbil caalamiin ilaahay waxaan uga mahadinaynaa maanta nimcada uu na siiyey islaamnimada marka laga soo tago noogu manaysa inaan dad muslimiina khusuusan soomaaliya ku dhaqan qaaradda afrika geeska afrika inuu ilaahay uu nasiib noogu yeelay in deegaan ka mida deegaanada ugu khayraadka badan ugu khayraadka badan ha noqdo khayraadka bad iyo beri iyo kuwa dabiiciga ilaahay na siiyey alxamdulillah horta nimcadaasina ilaahayna ugu mahadino marka in maskax iyo muruqba laisugu geeyo qaabka ugu habboon oo aan uga faa'iidaysan lahayn sidaan ula soo bixi lahayn khayraadkaas dhulkeena runtii markaad fiiriso waxyaabaha waddanka hadda ka jira khayraadka waad aragtaa fikraddii iyo maskaxdii looga faa'iidaysan lahaa barnaamijkii waa diyaarsan yahay ciddii gacanku ku siin lahaydna waad haysataa laakiin waxaa caqabad ah amniga marka insha allah aniga dardaarankayga iyo codsigayga shacabka aan u jeedinayo iyo hay-adaha amnigaba in labalaabo howlaha ay hayaan dib marka waxaa amniga loogu sugaayo gacanna inay isku siiyaan shacabka haddaanay ciidamadooda iyo hay-adahooda aysan garab istaagin runtii hay-adaha iyo ciidanka keligiis wax ma qaban karo bulshada inteeda kale ayaa ka badan qofka askariga runtii waa hal askari meel taagan laakiin meel walba waxaa taagan qof shacab ayaa taagan qofka askariga suurtagal ma ahan in uu mar walba inuu goobjoog ka ahaado goobtii ay dembiga faldembiyeedku ka dhacay ama falka amni darada uu ka dhacay waxa meesha taagan qof shacaba qofkaas shacabka ah ayaa waxaa la rabaa marka inuu xogtii inuu la wadaago hay-adihii inuu la wadaago
sidoo kale hay'adahana amniga gaar ahaan ciidamada waxaan kala dardaarmaa ayagana aan farayaa insha allah inay shacabkooda u naxariistaan inay shacabkooda adeeg fiican inay u qabtaan si bini aadminimo leh isla markaasna aysan xuquuqdooda aysan meel uga dhicin inay shacabkooda ay kula dhaqmaan intaas ay kula dardaarmi lahaa waxaag daawadayaal intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa wareysigan gaarka ah oo aan la yeelanayay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka ee koonfur galbeed ee soomaaliya mudane cabduqaadir shariif sheekhuna barnaamij soo saaraha waa anigoo ah liibaan xuseen tan iyo kulantideenu dambe oo xiise leh waxaan isku dhaafaynaa asalaamualaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu adigaa mudan liibaan maasa